shaqsiyadeeda ka hadlo xalay waxaan ka qayb galay kulan lagu qaran doonayo dadka dhibaateysan ee abaarta saameysay waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato kulankaas dib kasta ha igu qaadato meel kasta aan u maro luuq kasta aan u galo waxaan go'aansaday inaan abaartaas kala qayb qaato dadka lacagaha ku yaboohay ee abaarta aada u saameysay ee walaalahayga oo dhibaataysan aana haysan hooy aana haysan gogol ay ku seexdaan aana haysan waxay cunaan dhaxantu dishay damiirkaygu weysiin waayey inaan labisto ama wax cuno ama aan meelo badan aan wax ka barto arkay walaalahayga dhibaataysan oo ay la siman laakiin waxaan jeclaystay mar kasta inaan la qayb qaato oo meeshay joogaan ugu tago aan siiyo afka cuntada ugu goro ilaa inta ay kasoo gaarayaan kuwa kaloo faraxsan dadku isku mid maaha laakiin ma fiicna inaad iska hurudid waxaa fiican mar kasta inaad kala qayb qaadatid dhib kasta iyo xanuun kastoo haysta dadka waxaana rajaynayaa inaan ka bixi doono dhibtaas waana imtixaan ilaahay nagu itixaamayo waana loo baahan yahay inaan u dhabar adeegno u jiibsanno dhibaatadaas gaarno heer sare waxaad ogtihiin samafale tigay inuu yahay isxilqaamo si shaqsiyada alcamalu tadawici wax la dhaho baa jira isku xilqaamay waana loo baahan yahay ma hubo inuu caqli iyo garaad ma sheegin inuu wax kale nagu dheer yahay laakiin uu isxilqaamay damiirkiisaa siiyey inuu heerkaa gaaro anna mar kasta waxaan jeclaa xalay bay ahayd arrintu inay igu soo maaxato oo aan soo bandhigo laakiin mar kasta waxaan arki jiray social media waana jeclaa inaan heerkiisa gaaro ku dayasho mudan yahay sida anigu ugu dayday waxaan jeclaa inta kale oo ila mida oo bini aadan inay ku daba daydaan waana heer la gaaro mar kasta inaad walaalkaaga caawisid tacaawanuu cala albiri wataqwaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan ku taxalluq inaad walaalkaa caawisid ku taxalluq inaad walaalkaa la qaybsatid dhibaatada insha allah waxaana rajaynayaa inaan hawshaas soo dhammaystiro xale waxaan ballan qaaday $1,000 inaan keeno waxaana igu kalifay $1,000 anuu lacag ahaan aan iqaamadaystay maaha laakiin waa walaalay inaa dhibta kaga saaro $1,000 anuu ma hayo laakiin waxaan jeclaystay inaa keeno alxamdulilah xalay hal saac baa xalay maqribkii ilaa hal saac baa arrintaas sheegay alxamdulilah haddana abaare 5 saac bay filayaa inay ku dhowdahay waxaan hayaa $463 ma filayn inaa inta helayo waxaana rajaynayaa dadka iigu soo keega ama faamilkayga ahaada ama frendiskayga ahaada inaan ka bilaabo nafsad ahaanteynana waxaan jeclahay 1,000 baan sheegay ka badan inaan keeno anoona awoodin waana samayn doonaa insha allah kamana hari doono dhibaatada jirta.